horyaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar bambeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyo xasaasi ah sidee madasha xisbiga qaran u aragteen natiijadii shirweynihii garowa kasoo baxay islamarkaasina xisbiga madasha qaran oo aada mucaarad ugu ah dowladda federaalka soomaaliya ayaa si weyn u taageeray shirweynihii ee dowladda federaalka soomaaliya kasoo horjeeday islamarkaasina bogaadiya si kastaba ahaatee war saxaafeed ayaa soo saareen xisbiga madasha qaran oo maalmahan ugu dambeysa la dhahayay mucaarad kooda naftigooda ayaa dhexdooda isdagaalsan si kastaba ha ahaatee maanta si wada jir ah ayaa waraaqad usoo saaray islamarkaasina waxaa dalka ka maqan madaxweyne xasan sheekh maxamuud si kastaba ha ahaatee sheekh shariif sheekh axmed ayaa gudaha magaalada muqdisho ku sugan islamarkaasina war saxaafadeed ayay kasoo saareen siday u arkeen shirweynihii ka dhacay maamulka puntland xisbiga madasha qaran ayaa soo dhaweeyay shirweynihii wadatashiga puntland ee ka qabsoomay caasimada garowe 15-17 bishan maars iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirweynahaasi islamarkaasina si weyn loogu faahfaahiyay dowladda federaalka soomaaliyana aada loogu garbaashay war saxaafeedka kasoo baxay madasha xisbiga qaran oo ay ka midaysan yihiin ilaa 6 xisbi ayaa waxaa lagu sheegay inay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan bulshada reer puntland iyo hoggaankooda islamarkaasina aada u taageereen si kastaba haatee shirkii kasoo baxay madashaasi shirweynaha ee puntland ayaa aada loogu dhaliilay dowladda federaalka soomaaliya haba ugu sii darnaaday madaxweyne dani ayaa waxa uu yidhi madaxweyne farmaajo waa keligii talisnimo islamarkaasina wax waliba waxa uu rabaa in cagihiisa hoostiisa loo tago taas oo ay ka mid tahay awoodda sharciga dastuurka qaranka iyo si kastaba ha ahaatee ee waa tahay doorashadii oo ilaa iminka ay gebageba tahay xilligeedii islamarkaasina uusan shaacin siday wax u dhacayaan si kastaba ahaatee warmudiyeedkii xisbiga madasha qaran oo uu hogaamiyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad madashu waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan bulshada reer puntland iyo hoggaankooda oo tilmaamaya in halkaasi wadajir ay wada joogaan si kastaba ahaatee bulshada reer puntland hambalyo u direen qodobka labaad madashu waxay soo dhaweyneysaa warmurtiyeedkii kasoo baxay shirweynihii wadatashiga puntland gaar ahaan qodobadii ku saabsanaa ilaalinta dastuurka dalka taasi oo ay mid tahay in dalka dastuurkiisa la ilaaliyo qodobka afaraad ayaa waxaa la yidhi madashu qodobka saddexaad madashu waxay xoojineysaa qabashada doorashooyinka baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo tan madaxweynaha xilligii loo asteeyey waxayna ka digeysaa khatarta ka imaan karta in dib u dhac doorasho ku timaado qodobkaasi ayaa ah qodobka ugu weyn ay si weyn uga hadleen xisbiga madasha qaran taasi oo ay markasta afka kala furaan ay ka hadlaan xisbiga madasha qaran ayaa wadnaha farta ku haya islamarkaasina aada uga walwalsan boqolkiiba boqol sheegaya in xilka sii kororso doono madaxweyne farmaajo caawa horaantii hore amay xalay ayaa xili dambe ama xiliyadii hore ee dalka soomaaliya xilliga markay ahayd 11-kii ayaa waraysi uu siiyey telefishinada gudaha magaalada muqdisho xildhibaan cusub leh oo ka mid ah xisbiga ayaa waxa uu sheegay dhammaan waxaan cabsi ka qabnaa in madaxweyne farmaajo kursigiisa kusii darsado in muddo ah ilaa 2 sano taasi ayaa markasta warmurtiyeed marka ay soo saaraan xisbiga madasha qaran waxay kusoo celceliyaan in doorashada xilligeed ay dhacdo sidaasi ayayna dastuurka uu qorayaa si kastaba ha ahaatee haddii madaxweyne farmaajo uu ku darsado waqtiga taasi ayaa ka dhalan doonta khilaaf aada u xoogan islamarkaasina kii muxaafid ahaa oo isku bedeli doono mucaarad qodobka afaraad madashu waxay ugu baaqaysaa hoggaanka dowladda federaalka soomaaliya in aysan dhagaha ka fudaysan dadaalada xalka loogu raadinayo siyaasadda cakiran iyo tabashooyinka ka imaanaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya lambar 5 madashu waxay taageersan tahay gogosha wadatashi ee shirweynaha ku baaqay inay isugu yimaadaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee soomaaliya taasoo looga arrinsanayo hannaanka doorashada ee 2020-ka haddaba qodobadaasi ayaa ah qodobada ugu waaweyn oo muhiim ah islamarkaasina hurdo u diiday caawa ama xalay filla soomaaliya islamarkaasina la doonayo in madaxweyne farmaajo oo arrintaasi si weyn dhagaha u gashto si kastaba ha ahaatee xisbiga madasha qaran ayaa iminka waxay leeyihiin waa in siyaasadda oo loo midaysan yahay shirweyne loo qabtaa taasi ayaa filla soomaaliya la ogan inay aqbali doonaan sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa ilaa iminka ka fikiraya doorashada qaarka u dhacayso ilaa iminka ma muuqdo ayaa laleeyahay saansaantii doorashada islamarkaasina xilli bilooyin u hartay baarlamaanka guud ee federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee haddii arrimahani oo mucaaradka ay ka hadlayaan ay dowladda federaalka soomaaliya ay midkood ku dhaqaaqdo halkaasi waxaa imaan karo isku dhac siyaasadeed oo aada u ballaaran si kastaba ha ahaatee waxaanu sugaynaa filla soomaaliya inay baaqa kasoo yeeray warmurtiyeedka kasoo baxay
والمدير تكسو يري حسبي مدش عقران أو كم ديسن إلا لح حسبي معارك إسلام مركاسين آد وحوقن أيا في الصوماليا وحال الدنيا إني نجاح أقولك تو إسلام مركاسين أي دتك سياسة دا دتك سياسة دا كولد بحيث أي أول أي أرين تاسك نجيستو سكس وقت وحي ورق وسكر الدبي يركض وانتم على سيد ميديا فلنا الجو لنا عقل مريكان كاو شاعي وقت الرسمي جاها يدو جد وانا انتبه بركا عيد مدى الدنب اي سيدا قاركا او توبر اسلام مركاسين كهول قلا ديگان ندا صوماليا قاركود اسلام مركاسين لنا عقا اه عيد مدى الدوران اسكا لشاقيا مريكان كا تاليسكا هول قلا دي افريكو ما يا شاعا قاري وقت او اجيا حي او اي دو جد وانا انتبه بركا اي سينا يان عيد مدى الدنب صوماليا او اح عيدا سيكار او توبر اسلام مركاسين اود عيدا لح iyadoo waaxda ciid difaaca Mareykanka culays laga saaray dib u eegista joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Afrika iyo meelo kale Africom waxay saadaalinaysaa inay sii wadi doonto horumarinta waxa ay ugu yeertay hilaaca guusha ilaa 2027. Si kastaba ha ahaatee, Castellanos oo ku xigeenka agaasimaha howlgallada Africom ayaa ka hadlay ama wareysi uu siiyey wargeyska Military Times isla markaasina sheegay ciidamada Soomaalida ah ee dowladda Mareykanka tababarka siiso ayaa waxaa loo yaqaanaa kumandooska danab waana guuto ka tirsan ciidamada dowladda oo si gaar ah u tababaran isla markaasina ciidamada Mareykanka gacanta ay ku hayaan. Danab waa ciidamada leh kartida ugu badan ee si gaar ah gudaha Soomaaliya, ayuu yiri Castellanos isagoona tilmaamay in ay rajeynayaan in tababarrada ay joogsan doonaan marka la gaaro sanadka 2027. Waqtiga ay Africom sheegtay inay joojin doonto tababarka ciidamada dowladda ee danab ayaa waxaa ku aadan tahay 10 sano kadib markii ay ciidamada howlgalka gaarka ee Mareykanka ay markii ugu horreysay ka qayb qaateen tababar dhallaanka lagu siinayay sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururkaasi Al-Shabaab. ciidamada uu Mareykanka u tababaro dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sanadii 2013 waxaa lagu bilaabay 150 askari waxayna hadda tiro ahaan gaarayaan ilaa 800 oo askari 100 ilaa 1000 askari wuxuuna qorshaha Africom yahay in ciidamadaasi la gaarsiin doono ilaa 3000 oo askari. Ninka lagu magacaabo Banrofis Global Development oo ah shirkad ama aan lahayn shirkad oo aan dowli ahayn balse la shaqeyso wasaaradda gaashaandhanka Mareykanka ayaa la siiyey qandaraaska qorista ciidamada danab ee loo tababaro dowladda Soomaaliya. Shirkaddani Global Development marka ay diiwaan geliso ciidamada waxa ay si toos ah ugu wareejisaa kaliyayaasha ciidamada Mareykanka, waxaana markaasi wixii ka dambeeya la siiyaa tababar ku saabsan farsamooyinka dagaalka iyo sidii ay howlgallo ugu sameyn lahaayeen goobaha halista ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada kooxda Al-Shabaab. Howlgalka Africom waxaa la sameeyey sanadii 2007 si loogu hortago khatarta ururka Al-Qaacida ee Al-Shabaab ee qaaradda Afrika. Ilaa haddana si rasmi ah looma oga guutooyinka ka jooga Soomaaliya gudooyinka jooga Soomaaliya sababo ku saabsan badbaadinta ciidankaasi ayaa la yiri. Si kastaba ahaatee, ciidamada Mareykanka ayaa iminka doonaya inay gebi ahaanba joojiyaan militariga ay dowladda Soomaaliya u tababaranaya oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandooska danaba. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo amar culus ku soo rogtay xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada, war saxaafadeed baaritaano xaqiijinta ayaa liri la xiriirta cudurkani caabuqa isla markaasi dalka dhibaato ku hayo. 18 Maarso, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ku saaran badqabka bulshada Soomaaliyeed isla markaasina hubinaysa in adeeg kasta ee bulshada loo sameynayo uu noqdo mid qotoma habraacyada caalamiga ah iyo kuwa wasaaradda u degsan, waxay soo saartay war saxaafadeedkan ayaa la yiri. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu yiri lambar 1 wixii tijaabo xaqiijin ah ee cudurkani caabuqa 19 waxaa sameynaya shaybaarka guud ee wasaaradda caafimaadka oo keliya ayaa la yiri. 2, si loogu fogaado walwalgelinta bulshada iyo faquuqa la xiriira xaaladaha caafimaad ee caabuqa laguma baari karo ayaa la yiri cudurkani caabuqa 19 dhammaan xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guudba ayaa la yiri. 3, wasaaradda iyadoo ilaalinaysa tayada baaritaanada iyo badqabka
xirfadaysan ee caafimaadka, waxaana reeban soo dejinta iyo ka ganacsiga qalabka lagu baaro ayaa liri caabuqa 19 dowladda keliya ayaa soo iibin karta geyna karta qalabkaasi xarumaha loogu talagalay in lagu iibiyo caabuqa 19. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa amarkaasi soo rogtay isla markaasina ay doonaysaa cid aan ayaga ahayn in halkaasi aysan wax ka qaban karin ayaa layidhi. Dhinaca kale, Axmed Madobe oo ciidamo cusub ku diyaarsaday Kismaayo iyo xiisad xooggan oo halkaasi ka taagan, waxaa maanta magaalada Kismaayo tababar loogu soo gabagabeeyey dufcadii afraad ee ka mid noqonaysa ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo muddo 9 bilood ah tababar la siinayay islamarkaasina doonayaan siday u difaaci lahaayeen Axmed Madobe. Ciidamadan oo maanta waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo dhoola tus militari ku sameeyey ayaa waxaa qayb ka noqon doonaan howlgallada ay waday dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo la geyn doono gobollada ay Al-Shabaab lagala wareegayo, isla markaasina macquul ay tahaybo in qaarkood ay waardiyeeyaan magaalada Kismaayo. Gaashaanla sare Maxamed Naasir Guuleed oo ugu dambeyntiisii xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sharaxay nooca tababarka la siiyey ciidamada iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Ciidankan ayaa qayb ka noqon doono dadaalada xasilinta amniga deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ciidamada Jubbaland ee tababar loo soo xiro. Mararka qaar ayaa la arkayay ayagoo sameynaya tababar isla markaasina geynaya deegaanada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar xooggan kala dhexayso gobolkaasi. Dhinaca kale, taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar oo magacaabi sameeyey islamarkaasina soo bandhigay rag oo magacaabay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee Koonfur Galbeed u magacaabo gaashaanle sare Cabdi Ibraahim Shaamu oo loo yaqaano Cabdi Deere. Warqad ka soo baxday taliska booliiska ayaa lagu sheegay in ujeedada ay tahay dardargelinta howlaha amniga, iyadoo taliya Cabdi Deere loo arkay nin ka soo bixi kara howshaasi maadaama horey loo soo tijaabiyey isagoo soo ahaa taliyaha booliiska gobolka Shabeellada Hoose, ayaa yidhi. Taliyaha cusub ee booliiska Koonfur Galbeed oo xukumi doono 3 gobol ee Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, ayaa ah nin wax qabad badan isla markaasina ah waaye arag fog leh, ayaa layidhi. Wuxuu intii uu ka howlgalayay gobollada wax ka qabtay amniga isagoo ka qayb qaatay howlgallo badan isla markaasina amniga lagu soo qabqabanayay. Sidoo kale warqadani ayaa waxaa lagu magacaabay taliyaha cusub ee qaybta booliiska Shabeellada Hoose, taliyaha laanta booliiska ee dambiyada Bay iyo saraakiil kale oo la shaqaynaysa, ayaa yidhi. Ugu dambeyntii, wareegtadani kasoo baxday xafiiska taliyaha guud ee qaranka ee booliiska ayaa lagu amray taliyayaasha cusub inay si degdeg ah xilalka ula wareegaan si loo dardargeliyo howlaha booliiska ee Koonfur Galbeed isla markaasina baahi aad u weyn loo qabo. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha booliiska ee qaranka ayaa iminka waxa uu doonayaa gobollada qaarkood meelaha bannaan ee booliiska ama taliyayaasha u baahan inuu si degdeg ah magacaabis culus ugu sameeyo.